maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudiga waxaa qabsomay shirkii gudiga amniga doorashooyinka qaran waa afayeenka ciidanka booliska dalka Sadiiq Aadan Cali oo ka waramaya ujeedka shirka saddexda maalmood Muqdisho uga soconaya oo looga arinsanayo amaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan si looga hortago khalalaasaha doorasho ee dhaca inta lagu guda jiro doorashooyinka wuxuu socon doonaa saddex biri labada cisho soo socotay maantay wuxuu ka bilowday 13ka bisha ilaa 15ka waxaana shirkan uu socon doonaa tan iyo 15ka bishan December ee sanadkan 2020 waxaana shir qaran oo ay qayb ka ahaayeen dhammaan xubnaha matala maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaana furay shirka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudiga waxaa qabsomay shirkii gudiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horeeyay oo ay yeeshaan xubnaha gudiga amniga doorashooyinka qaran waxa halkan garbaheega taagan taliyaasha iyo taliyaxigeenada ee booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubna ka ah gudiga amniga doorashooyinka heer qaran shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa saddex biri labada cisho soo socotay maantay wuxuu ka bilowday 13ka bisha ilaa 15ka bisha oo looga arinsanayo amniga diyaar garowga amniga doorashooyinka qaran 2021 taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka qaran assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyay dowladaha qaarkood dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaan ugu soo kuurgalnay sida uu yahay diyaar garowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2021 shirkan maanta ayuu noo furmay wuxuuna noo xirmi doonaa 15ka bisha hadii Ilaahay yiraahdo halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir ciidamada Amison Police iyo Military dowladaha saaxiibada nahay beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FET oo xubnahooda dhammaantood gudiga ay goobjoog ka ahaayeen waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationo qorshaha amniga doorashooyinka ah insha allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo u diyaar garowga amniga doorashooyinka sida ugu qurux badnaana loo diyaar garoobo loona qabto si doorashada sanadkan ugu soo foodlo ay u dhacdo diyaar garowga ugu wanaagsanaa wax ka yar labo bilood guud ahaan dalka waxaa ka dhacay isbeddel doorasho oo ku saabsan midda xildhibaanada iyo midda hoggaanka sare ee dalka sida caadada ah inkastoo ay dhici karto in ay soo laabtaan mas-uuliyiin xilligaani jooga taasi oo sababi karta khalkhal amni sida ay aaminsan yihiin dadka qaarkii waxaana shirkan uu gundhig u yahay koortaga amuuraha la xiriira amni darada Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare Raadiyo TV Gesiti magaalada Jowhar.